Masuuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo lagu lafagurayay sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer, kulankani ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Guray iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha. Waxaan ay mas-uuliyiinta kala duwan ee beeraleyda gobolka Togdheer fareen in si degdeg ah wax soo saarka beeraha ee gobolka Togdheer kor loogu qaado. Waxaanu idinku yeedhnay maanta bishii waa kow, waa Maarij, waxa weeye 2022, sidaan sheegayna waa kow. Waxaynu saaka dah furaynaa qodaalkii fasalka gug ee 2022, waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horreysa Qoyta, Kaba Dheere, Abeeselay, Boodley, Booraamo, Booraamo markan ku soo noqda Aadan Saleebaan, Awmaageer, Wadada Dheer, Wadada Godorka, Kala Dhac, Haqaya Malaas, Booraamo, Balli Xagaa iyo wixii la mida waa 3 iyo qudhac dheer. Waxaynu u bilaabaynaa oo maanta marka laga bilaabo qodaalkii fasalka guga ee 2022, waxaynu leenahay oo laynaga rabaa 7,000 oo beerood baa gobolku yaalo Roofalata ah, iyo 1,000 beerood oo beer biyood ah. Beer biyood iyagu waa mahadsan yihiin, mid waliba waa mahadsantee. Maalin walba 15 gaari baa laga soo guraa oo magaalada khudaarteenu ku cunna ah, hadday tahay tamaandha xabuubkii, kamsarihii, basashii, kaabashkii, baamiyihii iyo wixii la mid ah, iyo dhirta geedmidhoodka ah, hadday tahay cambihii, hadday tahay liin macaantii, hadday tahay liin dhanaantii, saytuunkii. Marka maanta waa maalintii raashinka weeye, haruurkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, galladii baa laynaga rabaa sidaynu beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku korinaynaa ciddii awooday qamandi oo ka hawl yar, waa layna haystaa beeraleyay. Waxaa la leeyahay moos meedhan iyo siligumaa lagu xidhay waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aan ah oo wasiirkuna nagu amray in sanadka ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegayso oo noqonayo dhul qaran, taana lagu xisaabtamo. Kormeerku wuu badanayaa, sida wax loo beerayna way soo kormeerayaan oo waan ku dabagelaynaa. Wixii aqoonana beereeda way kordhinayaan, beerahaydu ku imanayaan. Wasaaraddu xoogaa siiday keenaysa. Anagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, anagu dhulka ma beerro, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaa tahay, haddii xilliyada la beeriyo, inaan ku hagno beeraleyda. Dhaqaalihii waddanka maanta waxa weeyaan wuxuu maraya halkii ugu hooseysa, laakiin waxaynu kaga kaban karnaa, iyo aynu ku soo kicin karnaa, iyo aynu dhaqaale abuur ku samayn karnaa, iyo aynu shaqo ku samayn karnaa, waa inagoo wax soo saarkeenna iyo beerahayna dib u tabcanna. Dhanka kale, qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka oo iyaguna dhankooda hadalka qaatay ayaa wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ku amaanay sida habsamida leh u wada howlaha shaqeeya wasaaradda. Dalka waa la soconaa duruufihiisa, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, insha allahu ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu tacabka nagu qasaarayn. Anigu waxaan ka mid ahay bulshooyinka beeraleyda ah ee wax beerta. War waa beeraynaa, waana beeri jiray dadku, laakiinse isku wada mid maaho, isku wada itaal maaha, qaar aan waxba beeri karay baa jira oo doonaya in la caawiyo oo wax lala qabto. Anigoo ka wakiila beeraleyda Togdheer, anigu xoolo badan baan geliyay dhulka, beer laba beerood oo waaweyn baan, midna shareelo kuleeyahay, midna halka barco kuleeyahay. Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo, dadkan iyo gobolkana wax lala qabto. Beeraleyda halkan joogta iyo ardaydu waxaa loo baahan yahay inay xiriir yeeshaan. Xiriirkaasi waa xiriir aqooneed oo loo baahan yahay in wax soo saarkeenu kor loogu qaado, oo loo baahan yahay in wixii aynu beeraynay in aqoonta lagu saleeyo, in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaynu kula barbartaaganahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan wax u beeran lahayn. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, magaalada Burca, xarunta gobolka Togdheer. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.